marka mid oo gudiga joogtada ee golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida ay weheliyaan mas-uuliyiinta magaalada Jigjiga ku jira hawlo kormeer ay ku sameynayaan mashaariic horumarineed ka socda maamulka magaalada Jigjiga ayaa soo nindhiyay geeddi-socodka shaqo ee warshadda daqiiqda iyo rootiga ee laga wado magaalada Jigjiga. Warshaddan oo meel gabagabaha maraysa ayaa qayb ka ah mashaariic si guddoonka uga socda kaas uu fulinayo xafiiska marwada koowaad ee dalka. Injineer Axmed Cumar maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay in warshaddan oo awood u leh inay maalinkii soo saarto 300 kun oo rooti ah ay qayb weyn ka qaadan doonto dhimidda sare u kaca daqiiqda iyo rootiga kuwaas oo bulshada magaalada Jigjiga ay si joogto ah u isticmaalaan. Mashruucan waxa weeye waa mashruuc wuxuu isugu jiraa warshadda daqiiqda iyo warshadda roodhida. Warshadda daqiiqda waxay soo saari warshadda roodhida waxay soo saari doontaa 300 kun bay awood u leedahay inay soo saarto. Macnaha ka awooddeedu waa warshad ballaaran weeye. deegaanada caasimada oo dhan baa hadda ay marwada koowaad ee dalku ay ka wadaa. Hadda sidaad u arkaysaana waa gabagabo dhismihii waxaa hadda halkan dhex taaganahay waxa weeye waa goob waxa weeye waa qaybtii warshadda daqiiqda weeye. Dhismaha kalena waa warshaddii roodhida weeye. Marka gabagabo ayuu marayaa. Warshaddani faa'iidada ay leedahay waxa weeye faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Waxaan ognahay sixir barar ka jira magaalada. Kow waxyaabaha caaga la quuto ee Soomaalidu inta badan deegaanka ama Jigjiga laga isticmaalo roodhida ka mid ah iyo daqiiqda haddii canjeero iyo waxyaabo badan looga baahan yahay. Inta badan marka daqiiqda iyo roodhida marka la yiraahdo warshadani waa warshad ay maamulka magaalada Jigjiga ay gacanta ku hayn doonaan sida hadda warshadooyinkii kale ee hadda magaalooyinka kale laga fuliyo oo kale un Harar iyo Adisaaba maamul magaalooyinka kule gacanta ku haya. Waxaan filaynaa in ay maciishada kow ay jebin doonto oo roodhidii qiimaha badnaa lagu sameynayo aroorti iyo gelinka iyo habeenkiiba inta badan roodhi baan isticmaalaa. Marka qiimaha maadaama dowladdu gacanta ku hayso qiimo jaban baa ayaa lagu sameyn doonaa iyo lagu iibin doonaa. Magaalada waxaan ka firi doonaa 20 xaafadood xarumo lagu laga qaato oo marka dukaanada iyo xaafadu ay dib loogu soo iibiyo loo qaato. Marka qiimo ka jaban qiimihii hore ama qiimaha waqti xaadirkan lagu iibiyo ayaa noqon doontaa maciishada lafteeda hoos boo dhimi doontaa. Dee horumarka lafteeda qayb bay ka mid tahay. Waa wax weyn oo lagu diirsado in magaalada lafteedu ay noqoto qaybta iyadoo ganacsiga magaalada xawli ku socda dhinaceeda in qaybtii warshadahana aanu magaalada qaybteedii loogu talagalay inaan sideedii bilow ay ka noqotona waa arrin kale iyadoona fiican iyadoo nidaam casri ah. Kasoka warshadani ka qayb qaadashada horumarka wax kale noqon doontaa mid shaqo abuur ballaaran ka helaan muwaadiniinta deegaanka Soomaalida marka la soo gabagabeeyo.